الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. ما بعد، ترسينا وكيل لطن يلحد وكم إذا كتابك إتحاف السادة بقصص الصحابة وحينوس الدنبيي قصدي زيد بن حارثة وكور بحنيي ويرانية نبي وحان لقرني صلى الله عليه وسلم زيد بن عمرو بن نفيل وحين صور شيء قصدا سو إنيسن صغنين حق اللفظية حق معناها إني كشر تنكارو سندهان حق اللفظية وحنا ورتش ده سندهان علماء قيبة كم إذا ضعيفي وحين سند كذا قط ضعيفي إني لو يقان محمد بن عمرو بن علقمة ويكون شيء ضعف علماء قبل كم إذا سيدا حاكم وكلاته حديث كان واسحيحي فتح بباري هداد في رسيد خطابي إيو حافظ بن حجر إيو حوغا واحد مدالف تركيسو إنا يقول لنا يان حق التصحيح واي سببت التأويل كيسية تفسير كيسي كهلين تأويل كون وحو فرع كي هاي تصحيح حديث كلا صحيحيو حق معنا هان نكارد وحي كغير تالبا ميلود انت يمو غطا مدي وحاويه نبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل الرسالة يوحي النبي نمدي سكوه الرئيسي قف ونكسن بوها حماتنا إلهي بكي إلالي لكن ويشو حقا حديث كواحد مدائن وشيغيو سنم وحلو قورعي وحيالا لمتكا إنك استو علماء السحيحية حتى أي أولين انتان أركي ما يقايب طلبات سنم كي وحلو قورعي وحديث كأول كيسو وشيغي با آخر كيسا وحا كغران نبي قو إنو زيد بن حارثة ليا هاتابان وهكوريجي حديبا وحلو قورعي لوينين ايو إن لبرك يستول يسكوم الصحاي توحى مش إيمان لها إن اللي يسدي دين مركضن كاسنا وحى كجشر تنكارو الصوا صدا كفي عن يا أسل كيس وحى كسر في صحيح البخاري إن شاء الله تعالى كتاب كنا تحت طبع بكشرة ولي طبع عادي سمعنا كامل يالين إن تانو بس كسر صاري طبع عدد ضم بغيبة البخاري بان كسر قريب دونا إن شاء الله تعالى القصة الثامنة والخمسون قصة كونتوني سيديداد فضل أم أيمن صحابية اللو يقان أم أيمن فضل يدوي رضي الله عنها الله كرى لنغضيه أم أيمن وحيا هاي دمركي نبي محمد مركو رشي صلى الله عليه وسلم يرانتي سي سو برباريي أو سو حنانيي كمي دهي ميسن فاروقين نبي محمد صلى الله عليه وسلم انت أمورا حياتي ديسه انت رسولك لغدي يكهربا waxay ula dhaqmi jirtay sida inay u tahay waalid hooyo ah mararka qaar kood waxa imaanaysa intay u keento cunto oo ay ku tiraahdo cuntadan cun inuu yiraahdo waa soomanaha oo ay canaananayso rasuulka dhagaha ka raaci sidaa cuntada cun asna uu u tixgelinayo sidii qof waalid oo kale sallallahu alayhi wa sallam wuxuu nabigu u guuriyay zayd ibn harifihi qisadii hore ee nabi maxamed la socdo israaceen zaydkaas uu nabigu u guuriyay waxayna dhashay saxaabiga qaymaha badnaa oo usama ibn zayd ولا يري النبي ونا ووج على السجية به بقى صحابي قال سيدش قف وانا اكسر واهل خير اه ايينا هاي عن انس وحى الغوري رضي الله عنه قال انس وحى يري قال ابو بكر ابو بكر باوحي رضي الله عنه الله كرى لنقضيه بعد وفاة رسول الله رسول كالي جيردي سك بعدي لعمر عمر بو ابو بكر وحو كويري انطلق انا كان بنا اي نجا وأسجى يا أبو بكر، أسجى يا عمر، إلى أمي أيمن، أمي أيمن حق إذا إن وكان نزورها إن صاب وخن يا حري إن صاب وخنين، كما سيدي كان وها رسول الله رسول كاله صلى الله عليه وسلم يزورها مد صاب وخذا، سيدي النبي محمد بأوس زيارة شري، هدي النبي جنيدن تاي عمر وإن كان إن جونا أسوس زيارني. فلما قرتي انتهينا عن سوغارني إليها أيضا أم أيمنة بكت وي أيدي أم أيمن فقال وحي كوي رهدين لها أيضا ما محبا يبكيك كأوهينية ما عند الله ما وحى عند الله إلهي أكتي سكسوغ ناضي أيا خير أخير بدن لرسول الله رسولك على صلى الله عليه وسلم وحي أقبان إنو نبي قد انتكلي إني لؤو يسو marka waxay leeyihiin hadaad saas u ooyaysid ilaahay agtiisa waxa u yaala ba nabi maxamed u khayr badan sallallahu alayhi wa sallam dar baaqi noqonayso jannahu aaday mid adduunyo rafaadana waa ka tagay
فقالت وحي تري ما أبكي لؤي مايو ألا أكون إنا ننهين أعلم مدوك أن ما شيء عند الله إلهي أكتي سكسوغا خير إنه أخير بدن يهي لرسوله رسولك صلى الله عليه وسلم أرن كاس قرصونان أيغا قرصون تهي ما هو حن لؤي يي وأن أغهي إلهي أكتي سينو نبيغو أي أخير بدن تهي إنه آدي الدنيا دان سيداس هراء سيداس تنباء أنت إنه آخر آدي ولكن أبكي وحن لؤي يي أن الوحي وحيي أيا قد انقطع قوي من السماء حق سراء أنت نبي محمد إنه لجوغي حق سراء وحن لغسو عنشري وحي نبي محمد جيريدي سيبونا وحيي كوها كضيو هالكا سكو قبا قبوبة وحيي قوي وسمدة كإيماني بي مركا لؤي يسا فهيجت وحي كوك عيسيهما لبضوضي على البكاء أوهن فجعل وحي بلابين يبكياني إني أويان عمر يا أبو بكر معها أم أيمن لشرن كيده مسلم أي حديث كان وريو صو صاري وحو حديث كان إنو فإذين يا تتك صالحين تهيون وناكسن إن لصوب وخضو أو لصو زيارته وحو لبادو حديث كنو فإذين يا تتك صوب وخشضو ده إن أدعيد أسوك حيسن كرتو دوران كرتيد هبلو إنا كان مانتا إنو هبل صوب وخنه قفك صالحان وحي علمضو كشيغان قفك حق إلهنا يقان أنك اللي خلقي اللي حق ودنا يقان الله وضب حق ودك صوبحة وحو حديث كنو فايدين إياه قفك وناكسن بوخشدة أتصوب وخطاي فايدو ينبيلاد كو وحا كم إذا وناكي ساس مركا داركتيد إلهي بوك حسوسين إياه وولي إلهي ولذلك حديث وحا جرى إشارة إياه إنو نبي إنو يري صلى الله عليه وسلم أولياء الله وكوما مركي ليري إنو يري وكوما أركتي ضوضة إله اللي وحصوصت مرة الله لمركة دركتي سمات كوضة قاب كوضة إن هاي بدا كم وغطة وجه كوضة يواناك كوضة إله بيكو حصوصين يانا ركتي ضوضة دادك النوع عاصوه كلاتا أدوغنا واتكو انتفاعي سايد وأخلاق ضوضة يرغن كوضة واناكسن إيا صلاح وضا مركة دو تكتيد واتكو انتفاعي ayaguna waa kuugu intifaacayaano de walaalkooda soo booqday ba tahay waxa laga yaabaa inaad wax ku biirisid waxa kale oo laga yaabaa inay ku aqoon dhaamaan aad wax ka kororsatid ama adigu aad aqoon dhaantid oo wax ku biiriso ku kordhisid laakiin dadka markaad u timaadid ilaahi ka fogaaynaya oo ilaahi kugu diraya oo fadhiga aad la fadhidid aad shaqaysanaysid cara ilaahi kuwa soo booqashada ma aboona hal dariiq bay ku haboonto inaad wax u sheegaysid مد على المركز أنت ما تدد واحد ترى مركز كوي ما دام به أدرامي سقسوة القلوب قلب أضي قلب سنان قاب ضر وحبك هو بلا بيه أدون كمان تمحك تشره هبل بحال يير خيبل كورن كوي هبل كورن ور هبل يا إنك حاجة وحنا وكل مرة يان هبل يه هبل عيد يس ور هبل عيد وما أنت رنك هو مشغولين يا إنه آخرك وحسوسيه أما أدون كهذا وحك وأنفعي وكوكرديه أما أدو واحد أفايديس أكاق بلا واحد غيابة إنه يرتاح سيداس وكالانو إنه قفكو النقضة صح ماها حديث كوحين أفايدين يا وانكا قادنين إن قفتان دمر كاه أمو أيمن إنه يهيد قف واناكسان وأهل فضل إلهي وحي جيسا سمادة كسعودة شعل قويتان كاو قوائن إلو أويسو قضاها يقدر كإلهي ماها إنه كصبر لا دهي لكن وحي دريميسا حقيقه نبي محمد انو كدنتي وحيغي ان لا غو اي ميشا سيدا وحيغي كو جوكسدي سعودي ارينكاس اي لو اويسا حديث كو خينو فايدين يايون كا قادانينا قف دمرو اجنبي كا انا توبو خن كرتيد لنا هلي كرتيد اينا كولا هلي كرتو هذا القدمر كنا انو سن عوره اهين بني ادم ادو كلا هو عودكاغا سدا لو مقلي ايغنا كودا لو مقلي كرو او يبانانتahay ايو حديثك انو فايدين كليا waxaa laga fiirinaya hadalka idin dhaxmaraya adiga qofkan dumarka soo booqatay muhtawihiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay maxay tahay sidee tahay allah ku caafiye iyo sabar siin yahay taa khayr iyo barako waxaan kalo meesha ka marnay marka qof dumar oo ajnabiya soo booqanaysid ama ay ku soo booqanayso waa inay jiraan cid idin weheliisa labadeena
ama dumar kaleeto ayada la jooga ama dumar kaloo adiga kula socda ama adiga inay rag kula socdaan sida cumar iyo abuubakar ama iyada gurigeeda dad maxaarimu inay joogaan intaa unbaa muhima. Laakiin gabar ajanabi iyo adigu haddaad inta meel gashaan ku khalwaysan aad tiraahdo waa soo booqdo xadiidka Ummu Aymn baa u daliil ah. Ummu Aymn xadiidka khalwo meesha kuma sugna, dad wada jooga oo tiro badan baa meesha ka muuqda. Taana xadiidku inoo faa'iideynayaa waan ka qaadanaynaa. Qofka saaxiibkaaga ah, qofkii uu xiriirin jiray hadduu dhintana inaad xiriirisa xadiidku waa inoo faa'iideynayaa. Oo Abuubakar wuxuu leeyahay Cumarow inaa keen nebigeennu suu u soo booqan jiray Ummu Aymn inaguna aan u soo booqanay. Maxay Ummu Aymn u soo booqanayaa? Nebi Maxamed baa soo booqan jiray sallallahu calayhi wasallam. Marka qofka saaxiibkaaga ahoo wanaagga iyo macrifada wanaagsan uu idin dhex martay, qofka saaxiibkiisa ahaa waa inaad ka warqabti. Walidaalika nebigeenna sallallahu calayhi wasallama maalin isagoo gurigiisa fadhiya, Caaisho ayaa waxaa soo gargaracay albaabka gabar. markaasuu nebigu sallallahu calayhi wasallam albaabkii markii laga furay wuxuu arkay qof dumar oo cajuuso oo wayel ah. markaasuu yiri, tumaad ahayd, magaceeday u sheegta. markaasuu wuxuu yiri nebigu sallallahu calayhi wasallam, ii waran xaalkiina ka warrama, gadaashayada sidee baad noqoteen? Aad buu nebigu u soo dhaweeyo hawsheeda u waraysta, khayr bay u sheegta. markay tagtay baa Caaisha waxay ku tiri, nebi allow, cajuusadan heer sare aad u soo dhaweyso, qaabka sare aad u soo dhaweyso. cajuusada inagu cayba u naqaanay soomaalida moogta, laakiin carabiga waa qof waayeel ah, cajuusa waa qof waayeel ah. sida awgeed baa arkaysaa anas oo ayaydii ku haya ama hooyadii nebigaa salaadna tujiyey, cajuusaduna gadaashayaday taagnayd bay. ninkii maanta ayaydii ku yiraahda marka cajuus soomaali ah waa u dhammaata, laakiin cajuus ereyga carabiga ahi waxa weeye waa qof weyn oo waayeel ah. marka cajuusadan maantayta aad baad u soo dhaweysay, xaalkeedu muxuu ahaa? markaasuu yiri, waqtigii Khadiija nooleyd ayay noo iman jirtoona soo booqan jirtay nabigu sallallahu calayhi wasallam. inna min al-iman inna wa inna husna al-ahdi min al-iman, dadkii wanaagii hore oo hormaray in la ilaaliyana waa qayb iimaanka ka mid ah nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. maadaama waqtigii hore noo iman jirtoona xiriirin jirtoona soo booqan jirtay, xaalkeeda iyo daryeelkeeda iyo u danqashadeeda aniguna maanta inaan ilaaliyo iyadoo da'daasa iimaanka qayb ka mid ah weeyaan bii Caaisha. طيب القصة التاسعة والخمسون قصة كنتون يسقالات فضل أم المؤمنين مؤمنين تهو يضوض فضل يديوي زينب بنت جحشي أهد رضي الله عنها وزينب بنت جحشي نبي إيدادي لحم يا رشي وحاهري أقبي شري زيد بن حارثة وننكي قصة سينوس ودن بيسي شالي عشر كياه كبعدنا والغا أوفرا فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها انتو فريبا نبي محمد اوغوري يا اوغوري الهي با اوغوري سيدا اوغيد مركي دمر كو اسوفانا يا وحي اورين جيرتي هدا اني نبي و خيكتنا وان نهاي او ددك انا ايدين كو خيغا حق دلاشده مركي لا يراهدو او اي كو ودا ان لا ابتنيمدا حق مهر هدي لا يراهدانا او وياشين يا ايدردني ايدردني يا اهلكينا ايدين وهم ايدين ودا مهريي لكن الهي با اني مهريي تير marka waxyaalaha ku faantamay jirtay ka mid aan thabit waxa laga wariyay aan anas wuxuu ka wariyay radiyallahu anhu wa hada kaani hadithu bahzin weeyaane qala wuxuu yiri anas lama goorti in qabat ay ka gooday ay dhamaatay ciddatu zainaba zainab ciddadeedii qofta dumarka marka la furo cidda ayay galeysaa marka laga reebo gabar gashaantii oo lagu mihriyo adan waxba reereysan taas ayada haddaad furtid wax cidda ma leh وما لكم عليهن من عدة تعتدونها وحدة كواس كما لهذين لكن قف دوما رؤات ريا رئيستي مركا آت كلا تكتان عدة يجلي عدة داس يجلي سو هضي أور لا رهي هدى وولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ويه وين أور كايدة جيسو قلبت هدين إنك يضفره بعد المخرب ناي درشه وعدة بحضة بالريوة لمهرين كرا مركاس وسيلو مهرين كرا وأمول oo umusha soonimba ma qabi karo islaan haddaad qabtay umusha miyay kaa furmaysa mid cidda ku jirtay oo uur lahayd oo umushayna isla markaasi la meherin kara taasi marka waa noocaas haddii aysan cidda waxa weeyaan uur lahayna hadda saddex dhiig bay tirsanaysaa hadday dumarka dhiigga hela tahay haddaysan dumarka dhiigga helin tahay ama waa waayeel oo waa ka bixisay ama maba gaarin oo waa sagiir saddex bilood bay ayagu tirsanayaan qaabka noocaasaa loola tacaamulayaa marka dumarka axraarta ah
cidadooda inahaasaa ka mid ah. Markii ciddadeedii markay dhammaatay, qaala rasuulullaahi rasuulkii allah wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam lizayd ibni xaritha, wey lizaydin zayd wa zayd ibnu xaritha, fadkur sheeg haa zaynab waxaad u sheegtaa calaya dushayda, zaynab ii sheeg maxaa laga wadaa inaan dan kaleeyahay oo aan guur raba inaan guursado hadday ii yeesho, intaas u sheeg bi nabigu sal alayhi wasalam. Halkaasay culimmadu waxay u ka faa'iidaysteen inaysan wax dhiba lahayn gabar aad guurkeeda maagan tahay inaad cid u sii martid oo tiraahda ii soo shukaam iyo iila soo hadal iyo ii sheeg oo iga sii warbixi inay bannaan tahay, walow qoftaa dumarka ah oo aada leedahay ii soo qalqaali iyo iila soo hadalba xaaskaaga hore oo aad kala tagteen ba ha noqoto, wax mushkilaa ma leh. Gabadhan walaashaaya haddaad kala tagteen oo muslimadda ah inaad nin wanaagsan la raadi sidoo guursada maceeba. Soomaalidu waxay yidhaahaan saddex nin ciilkooduna kuma daayo, waxaad kula dagaashidna ma taqaanid. Saddexdaa waxay ka mida yidhaahdeen islaan adiga ku diiday ninka guursaday hadduu kaa soo horbaxo waxaa laga yaabaa jidkeena aad uga bayrtid, war muxuu kaa galabsado ma taqaanid, muxuu kuu geystay ma taqaanid, islaantii aniga idiiday baa isaga yeeshay kolaha saxna maaha. Carabtu xataa dhaqanka way lahaan jireen oo Bukhaari wuxuu wariyay Adab Almufrad, cabdullaahi ibnu cabaas baa waxa u yimid nin, markaasuu wuxuu yidhi islaam baa shukaansadoo doona waa idiiday, nin kalaa guursaday oo iyeesha intaan xanaaqay baan dil geystay bi waa dilay bi ee toobad ma leeyah. Wuxuu yidhi hooyadaa ma nooshaasu yidhi ma noola, hooyaday waa dhimatay, ma ogi bu yidhi camal ruux bani aadam uu sameeyo ilaahay ugu dhowaado oo inuu hooyada ugu baahirnimo sameeya ka fiican. Munaasabadu marka waa maxay? Xoogaa waa qariize inta badan ragga ku tallaalan ilaahay inuu naxariistay maahane, islaan aad kala tagteen nin qaba waxaa laga yaabaa qoori xero kuma heshiisay inay noqoto uu quuri waayo. Ninka labaadna waxay ku sheegaan jabad iyo xero aad soo arkooto aad rabtay inaad degtid, ninkaaga soo hormaroo degay, shalay baad arkootay maadan calaamadsan, biri usoo guur baa tiri. Beridii markaa timid baa waxaa timid nin xalay degay, kuuma calaamadsan, ma aad oodan waxba ugamaa tagoonin, iga guur ma oran kartid sababtoo kama xigtid, ciilkiisu isna ku dayn maayo. Marka taasoo kale saxaabadu ma ahayn, laakiin dad wanaagsan oo xaaska u furay cid la raadinaya waa kana. Marka waa bannaan tahay arrinkaas, wax mushkilaana ma leh. Qaala wuxuu yidhi Zayd, Anas baa yidhi fandalaqa Zaydun, Zayd wuu tegey xataa ataa ilaa u yimid haa Zaynaba walxaal hiya iyadoo tukhamiru ay khamiirinayso cajiinahaa cajiinkeedii, iyadoo shaqaysanayso cajiinkeedii iyo cajeeladeeda qooshanaysa ayuu u yimid. Qaala wuxuu yidhi falamaa, goortii Zayd baa hadlaya, ra'aytu aan arkay haa ayadii Zaynab ahayd cadumat way weynaatay fii sadri xabadkayga, aad baan u haybaystay haybad xataa maa astatiicu ilaa aanan awoodin an andura inaan eega ilayha ayada, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama dakarahaa anna rasuulallaahi min ajli anna rasuulallahi sal alay wasalam inuu rasuulkii alle dakarahaa sheeg sheegay darteed baan wejiga la siin waayey. Fawallaytu waan jeediyey haa ayada dahrii dhabarkaygaan u jeediyey, awal waan ku soo socday dhabarkaan u duway, wanakastu waan soo daba guryooday bi calaa caqibii ciribtaydan dib ugu soo daba guryooday bi halkii aan waji waji ugu soo socday intaan isdadbay baan gadaal daba guryo xaggeeda u soo aaday bi. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo waxay dhahaya muxuu wejiga la siin la'ya majacayl horaa weli ku haray oo baqaayaad ah, muxuu gadaal gadaal ugu soconahaya maya, arrinku saas ma aha. Culimmadu waxay leeyihiin nebi maxamed baa la soo hadlo yidhi iigu sheeg horeyna ninkaanu xaaskan isagaa u qabi jiray, maadaabuu nebi maxamed gabadhaa uu sheegay buu wuxuuba kaba soo qaadayba ummahaatul mu'miniin oo kale inay la mid tahay, hooyooyinkii kale oo caaisha iyo xafsa inay la mid tahayba. Marka xaaskii nebiga ahaanbuuba u ictibaariyey ijlaal iyo weyneyn iyo cadamo nebiga uu ku heybaysanaya sala alayhi wasalam reerkiisa camal ah buu sidaa u samaynaya, ee ha u qaadanin inuu la sii wejiga la siin laayahay islaantii ku diiday baa waxa weeyaan maanta talwileya soo fiirisaha u qaadanin, ma jirto arrinkaas. Waxaa kale wuxuu u yimidba waxay ahayd inuu nebi maxamed ula hadlo sala allahu calayhi wasalam usoo fiiriyo fiirin kale tamaa nebigu hore u yaqaana Zaynab eedadi baa dhashay yaraanteedu soo arki jiray, markuu marka arkay xijaabkiina lama soo dejina gara waqtigaas, waqtigii xijaabka la soo dejiyey ma aha, oo eegay oo uu damcay inuu la hadlo
ayuuba gadaalgadaal uga sii jeensadayba inuu la hadloona raba. faqultu waxaan idhi yaa zaynabu zaynabi, arsala waxaa soo diray rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaa kuu soo dirsaday, yadkurukii xaalo uu ku sheegsheegayo. oo muxuu iga sheegsheegayaa, muxuu iga rabaa? way fahantaa iyadu, tos bay u fahantay. qaalat waxay tidhi, maa ana anugu bisaanicatin mid samaynaysa, ma ahi shay-an shay, xataa uwaamira ilaa aan la tashado rabbii rabbigay, ilaahigii ee abuurtay, ilaa aan baryo la istikhaaraystoon ilaahay istikhaaro weydiisto wax go-aan iyo jawaaba hawshaa ka bixin maayo. waa cajiib, nebi maxamed baa kusoo dalbay sal alayh wasalaam, wuxuu kaa rabaa guur, wuxuu kuu soo diray zayd oo nin wanaagsan oo ahlu khayr ah. war hawsha noocaasa xaggee see wax u jiraan zaynabay? halkaasay culimmadu waxay ka qaataan oo u deliishadaan qofka muslimka. horta waxay ka hadlaysoo ay leedahay ilaahay baan la tashanaya, waa istikhaaro, inaan istikhaaraysaan rabaa ilaahay baryo. culimmadu marka meeshaasi waxay u deliishadaan qofkii arin raba inuu sameeyo ku dhaqaaqa, arrinkaasuna arrin bannaan uu yahay, xaaraan looma istikhaaraysan karo. oo haddaad hadda rabti qof inaad dishid, inaad tirahdo ii suga intaana dilin, laba ragcadoo sunnaan tukanaya, ilaahu khayr hadduu yahay ii fuudee, khayr kumaha qof dilki, wax loo istikhaaraysa ma ah. dad xoolahood baa rabtaa inaad dhacdid, waan u istikhaaraysanayaa inay khayr ii tahay maya, xaaraan looma istikhaaraysto, waajibna looma istikhaaraysto. culimmadu leeyihin, maxaa ka mid a waajibka? salaadii casaroo hadda aan tukanay, laba ragcado oo sunnahan ka hor tukanaya, haddaad tirahdo maxay labadan yihiin, haddii la weydiinaa tirahda laba afartan soo socoto casarka ah inay hadday khayr ii yihiin, ilaahay ii fuudayaan, labadan u tukaan may, salaadahani waa khayr maxdiya, looma istikhaaraystaba. shayga iska mubaaxa, ganacsiga, guurka, hebel la sheer noqo, madaxweynnimo, waxyaalaha noocaasoo kaleeto ah baa la fiiriyaa. tayib, marka ilaahay bay rabtaa inay la tashato, istikhaaro weydiisato, walow shayga aad ka istikhaaraysanaysid maslaxadiisu daahir ba ha noqoto, bannaankaaba ha taallo, nebi maxamed inuu gabadhaa guursado waa khayr maxdi oo meesha yaalle. laakiin haddana dhan kale wax ka fiiriso, waxay isleedahaa ma laga yaabaa nebi maxamed inta guursatid sala allahu calayhi wasalama inaad xaqiisa ka soo bixi weydid oo ilaahi iyo rasuulkiisuba ay sidaa kugu caroodaan? soo ma dhici karto? ma ogin marka cawaaqibul umuur iyo waxa kaa daahsoon? sidaa ogeed bay rabtaa ilaahay inay la tashato, tirahda ilaahu hadduu khayr yahay ii fuuday hawshaas, waana xaqa nebi maxamed ka soo bixi kara sala alayhi wasalam. faqaamat way istaagtay, ilaa masjidihaa makaanu tukadkeedii. masjid waxaa loola jeedaa halkan waa meel ay ku tukan jirtay, masaajid gooniyo iyada u dhisan ma aha, meel ay ku tukan jirtay u istaagtay. wa nazala waxaa soo degay alqur'aanu qur'aankii, qur'aanke falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, qur'aankaasaa soo degay. wajaa'a waxaa yimid rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, fadakhala wuu usoo galay calayhaa dusheeda, bikayri idinin idaan la-aan, ma soo gala isagoon odhan. oo maxaa dhacay idan la-aantu maxay tahaa? dee waa xaaskiisi, uyaa u guuriyey, ilaahay baa u guuriyey. marka xaaskaaga markaad usoo gelaysay haddaan cid kale la joogin waxba idan uma baahnid. qaala wuxuu yidhi anas, faqaala wuxuu yidhi walaqad ra'aytuna waan is aragnay, waa ninka la yidhaha thaabit baa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda anas, walaqad ra'aytuna waan is aragnay anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama atcamanaa inuu na siiyey alkhubza kibis ama jabaati iyo wallaxma hilib xiina waqtigii imtadda uu kor usoo kacay annahaaru maalinki, gabadhiibuu usoo galay nebigu waa reeraystay. halkaa waxaad ka fahmaysaa laba qodob. qodobka koowaad waxa weeye aqalgalka ninku reerkiisa uu la aqalgalayo iyo weliimada markuu dhigayo uu ka ducaynayo inuu waxa weeyaan aqalgalku horeeya waa bannaanta, taad mehersatid gabadhii oo la aqalgashid oo dhowr beri wada joogtaan, markaa ka bacdi inaad duca ka ducaysaan oo ka welimaysaan way bannaanta. sida hadda meeshan curfiga qaalibkaa ka ah oo gabadhii maanta inta la meheriyo arooskeedii la cuno caawa lala aqalgalana ayana waa bannaantaha labaduba. weliba dhaqanka nebigu wuxuu u badnaa welimadu inay dambayso, aqalgalkaa horreyn jiray reerkiisuu la aqalgelin kabacdiba welimaynaya. qodobka horta xadiidku waa inoo faaideeyo way bannaanta. qodob labaadna xadiidku waa inoo faaideeyayo wixii kuu fududaada welimada iyo arooska baadigiiye waxba culays haysa saari, ha isku mashquulina arrimahaas kale.
hadii xogaa jabaati aad heshid iyo dambaskalabood iyo waxa burshiilshiil asaga ka dhigo, sambuus iyo xogaa mdaazi hadaad heshidna asaga ka dhigo, mushaali hadaad heshid asaga ka dhigo, koob laba dhowr koob oo shaaha iyo dhowr juus iyo cabitaan hadaad bixin kartid asaga ka dhigo, hadday ka badan kuu fududdahayna ka dhigo. Ma la fahma waxaada awooddaada ku xiran wey. Guurkana sida uu kala kharash yar yahay oo uu kala fudud yahay buu nebigu sheegay inuu kala baraka badan yahay sallallahu calayhi wasallam. فخرج الناس ضدك باصو بحين فخرج وي بحين الناس ضدك ضدك محول الجيدة ضدك ولي ماذا أروس كل وعي ري مركع عنتيين ومشي سومالي أورنجرين لجمان الرجع لجمان الرجع وي بحين ضدك وبقي وحى هري رجال رقبا هري يتحدثون حالي شيء كيسنا في البيت جري النبي صلى الله عليه وسلم جري النبي أروس كقوة هاي زينب جري بكوش كيسنا يا قارمة بعد الطعام عنتظا مركا يعنين كبعدي ومالين بي أهيد صماهن ومالين مو قرق بي سرش كيسان ايا. فخرج رسول الله رسول كالله بحي صلى الله عليه وسلم قرق بي كبحا واتبعته هدان أنس أهين وان راعي فجعل وحو بلابي يتتبع إنو راع راعي حجر النسائه دمر كيسا كلوغ بقلو الكودي يسلم حاله سلام عليهن دوشود قبدي لوغو مهريي غري او هدا لا جوغي لها نيمان مسلمين اكو شيكيسناي و خونا نبي محمد كخشونايا ور عنتان ادن كو يورو عنتيسي اوردي داف ان ريركيغا غري لا جوغو اروس بان هاي انتا سو كخشونيا نبي صلى الله عليه وسلم اد و خشود بنا نبي انو اسريغا شبدنا رغان خوغا ويره فهم واينو واخ ديبا وما اركان اركاسو اركاسو غري با اسكا شيكيسنايا و بخاي مارك خيره كلو سو سلاميا ويقولن خيره يا حاسسك كلنا وحي لهاين يا رسول الله رسولك الله كيف سيدهباد وجدت كو اوغاتي اهلك اهل اهلك اهلكاغي بل كو ورن غبا دياد مهرستاي سيبه نوقتو غبر فيعن ما نوقت مسير يو غوريي ايلينكا كاسو غلين يو اروس با تهي كمار كرمين ميسر اورن غبا دعيسن او رسولك او هانبليين هيو غبا دي عروسد هيدا حالكيدا كو وريسنيا ويهيان. قال وحو يري انس فما ادري ما قرانيو انا اني ميا اخبرته نبي او شيغاي ان القوم رجي ميشه ففدي قد خرجوا اني بحين او اخبرني نبي مسا اسغا اي شيغاي وحنا كلا غران ان بيري نيمانكي سي غرو او جوغين باي بحين بحيتانكا ان ان انو نبي او سو شيغون ارينبا لو نيمانكي واي بحين يي انو نبي وا اسغو اي سو شيغاي لبدا سانا كلا غران ان بيش. قال وحو يري فان دلق وو تغي نبي حتى دخل إلا أجري البيت بيتي أنا سنة وخادمك رسول كوقيس كنبي كتر سنة فذهبت وان تجيب أدخل حالا أنجلي معه لشرنك أنا وحنت مع بي أنا نقول لك له فألقى النبي وح سيدا يور رعيه الستر داهي داه سيداي بيني أنا جي وبينه أسجد لحدي قري قلبه دانيري داه النبي قري سيداي صلى الله عليه وسلم ونزل وحا سودغي الحجاب حجاب كبا سودغي او اه ديرر اسلام قبل جوجو اجنبي كا ان ادن اسغا جلين حجاب يا استر لو باهي اني كا حجابتان حجاب كنا لبا او قيب سما كبدي هداي ربت قفكي كفول كفول اني سو اركان وا اني جيركيده كو قريسا مريو حجاب كو واكاس مريو ولي با استر يا جيركيده ومحاسينتيدا يا سو سارينين كو هدا وايان وحا جيرن يوروبي اد او بدانو فاشيون اي كلي هنا كلكلها كدلولين يا ان مودينيف دوا هيل هيشي انت ساكبر دي بنامبا وعمل شيطاني بالله امر كيس انت ان هدي بناين لاه اما اي وجهه وان وخا بناين لاه كور اي بنلا دا وبل انت محاسنتيده iyo quruxdeeda ku aadanayd bay goynaysa marka warwa maxay waa ka helaa lagu leeyahay waa magaalada ku jira sax ma arinkaas waani gabadhu jirkeeda asturato muslimada rag iyo ajnabtan ay ka asturato cid uu doonay ajnabiga saanoqdo in adeerkeeda duu yahay iskuul haday isla dhigan jireen washman iyo wardiyaha duu yahay fundi wuxuu hagaajinay haduu yahay ina rag waa ina rag haduu ajnabi ka yahay waa in ka xijaabato jirkeeda asturaysa mara jirkeeda qariisa hadii laakiin ay sarabin qofka ka fool ka fool inay isu soo horistaagaan gurigeedana ay joogto min wara il xijaab kala hadli kartaa waa maxay ayadoo garbasaarteeda qabta ama dirceeda kaliya qabta bay kula hadlaysaa waxa kala hadlaysaa albaabka aadna banaanka ka taagantahay ayana gudaha mana aragtid waa ka xijaabanta ayana wala faham qodobka soomaa labaduba waa xijaab. قال وحي رأناس ووعد ولا وعدي القوم ضدك بما وحي وعدوا الجوان يبيها سجح
dadkii guriga ku yara hakaday oo ku sheekaysanayo nabigu ku sheekay ka sheekay gurigiisa ku sheekaysanayay quraan waxa soo dagay arrinka dadka ka waaninayo ah war hadii la idin ku yeero cunto guriga nabigu waa cuntaysan ha ku sii daahdaahinine orda ku kala taga zaada wuxuu kordhiyay ibn rafi' fi hadithi hadithkiisa wuxuu ku ziyadiyay wacdiga dadka la waaniyo waa kan la tadkhulu ha galinina بيوت النبي نبي قريه إلا أن يؤذن إن لا يدين فسحما هن لكم يدينك تذكر أن قريه حتى والله قف قريه صدق قد تذكر أن كرتي مجرت إذا الآن وهنا إذا هاي ستي إلى طعام راشين الله يدين كو فسح الله يدين كو يارو غير ناظرين حاليا تين كو سوى يأناه وحويان بسيل كيسة مرة دين عن الله يدين كو يارو اللي يروار إمادة أما بسيل كيسة سوى ما كرتان لكن هذا وعدي يرتي تشرين خيرها إسلام كجروه إذا كمان سو قلي كرتان إلى قوله الججار والله ألا لا يستحي كما حشوده من الحق حق عدين تيس كما حشوده حديث كان بخاري أيه وريي وحياله ينوف إذن يا مركب وحى كم إذا قاعدة الصومالد وهي قانون أروس الجمان الرهاج الجمان الرهاج إن تها قاعدة ونكسون الرهاج كأروس كا إن ترى هذا جروه ذا المانط دم فدينا هيا جو سك وأشام قرينا يا يودك أروس كا هبا فرصة إسوسين بيسيب أرنك سوى خطأ هنا فرصة إسوسيس صوبه هذا صوبه تنها كرهاج يعني كل حديث كان صوشة يعني وحكل حديث كنوف فائدين يا فضل الزين بعيل لا يضحي وحكم إذا فضل إذا كون حاسس كنبي محمد كم تاي صلى الله عليه وسلم لبا وحكم إذا إنه النبي محمد دور تاي صلى الله عليه وسلم إلهنا وضوري فضل إذا كمته صدق وحكم إذا إلهي إنه مهري أوليه زوجناكها النجا كوجوريني أفر وحكم إذا على غدا يحرير كإلهي أي لا هذا مركل النبي محمد باكو شيخ شيغيي ديار بان هوري كمي سنور إلهي بان لا تشان يا بيتر إن هذا إلهي لا تشت إلهي سو ديبت إلهي سيدا خير كا إي دور أتري هذه القصة 60 قصة الحذانات فضل أسيد بن حضير وي أسيد يا حضير لبضوا وصاص وتصغير عن عبد الرحمن بن أبي ليلى وحال قوري عن أبيه أبيه وحو كوري قال أبيه سوحو يركان وحوها أسيد بن حضير أسيد كينا حضيرها رجلا نين صالحا إيه وناكسا نين وناكسا وحق الدين تلاه كفي عمبوها ضاحكا إيه قص البضان أو كفتما مليحا إيه قرحسا مليح دوا قرح نين قرحسا كفتا إيه قص البضان بلشاوية حق النصالح هل كاوحا كدر يميسا إن القصل يكفتن بضانتهاي ونين بلشاوي وفرفرانتهاي يا إنا تهي روح ونكسن أو صوبا أو حق إلهي يا حق خلقي سبا يقانا ما يسديد يا هذا كفتن بضان أو قصل بضان بس هذا روح ونكسن غن كرته فبينما وقت هو أصو عند رسول الله رسول كألا أكتو كسوغن يا صلى الله عليه وسلم يحدث حالو أشاكين يا ألقو مضاد كميش فديي ويضحكهم وكقص ويضحكهم وكقص لنيوه فطعن وحا ترقي او دري وريمي رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم في خاسرته كليدس رسولك انت ميل كسو غلاي بو كليده كدرا ما اولبا مغفرتا وحن بو كدرا سو ددك او شيكينايو ايسان كقسنين با نبي كليده كدرا كليده كدرا او قادان ايرباد ان لو دراي كليدون وحكا وحكا تابتي ويانو اول يا مغفرتا فقال اسيد وحير اوجعتني الله وادي حنوجسي ميشي واد وحي غليساي طبعاً ويان بيأت بضيع حنوتشس وح كم تكفتن كيس قال النبي وحير صلى الله عليه وسلم اقتصا قصاصه سو نبرك ومر فنا حنون دريم ميسيد قصاصه هالطبع قال وحير يا رسول الله رسول كالو إن عليك كركا وح سارم بي قميص قميص ولم يكن كر ما هين علي دش إذا قميص قميص أنا جا مر كان نبرك يقول فنا يسي ماشى نبرك يقول فتي ويف في دنيا البيت يوير أدوغونا ميرشا ألي ده إيغا قصاصو قميس باد كاقبته وحان أباهنا هاي مركز سي أي قصاصو أرمو يسترانتو كلي ده ده إيناد إي فايدد سي أنتوس أولا باشرو أنا وحوي أنا بركو ورفته ظاهر كو أساس ميرشا كموغده قال ويحو ييري فرفع كربو أقاضي رسول الله رسولك ألا صلى الله عليه وسلم قميسه قميس كيس عدالت تلقاس علي رهده وبشرية ده أمد أغوس الرئيسي باوحو لي يوانكو فايدة ياييه ما دابد واحتبنا يسول ده واضح أنا وش يسوي أدوهنا إجا هرقصه حق آخر إنا وحب الله الرعام بربناي محمد صلى الله عليه وسلم أي نجنا وحلا جايبه أنت حقوق آدم أيضا لأنه وليهم ظلمك الله
inay ugu adag tahay inaan isu dhiibno dhahna saki cafi iga argooso waxa weeyaan waa isu ka dhiibay allah musta'aan wuxuu sameeyey marka farafaca korbu u qaaday rasuulullaahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam qamiisahu qamiiskiisii faxtadanahu wuu isku duuduuba markuu nebigii kalkiishiisii oo bannaan arkay kallidiisii oo bannaan arkay ayuu isku duuduuba ثم جعل وحو بلابا يقبل انو دكنايو كشحه نبي كليديس كشخي وخا لو يقانا انت كليها يو كلكلها ودخايسا سررت يا ميلهان انو نبي كدنكنيا صلى الله عليه وسلم فقال اسيد وحو يري بأبي انت وامي انت ادو مفدي من لفرتاته بأبي اباه يا وامي هويدا يا رسول الله رسولك لو اردت وحان دوني هذا كانان دوني بارن كانان دوني حديث كا حاكم باوريي وانا صحيح يالي امام الذهبي انا وقوا وافقا كيبو دونا و خوليا ارين كانان دوني سو موسل واد يحانو جيسا سو موسن اورن ماركو لها واد يحانو جيسا دوكانشدي نبي محمد و دونكاني صلى الله عليه وسلم يا كلكيش ايفيد و جيدكاي و خو اهبي نبي محمد و جيركاغي كايغون استابتو وان كو بركايستو و خو حديث كو انا توسينيا وان كا قادانينا عدالة النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم يا عقله أسيد بن حضير لماذا بحديث قوانا تسين وحو حديث كونو فايدين يا نبي إن آثارتي سي شركي سئن لبركيستو صلى الله عليه وسلم وحو حديث كونو فايدين أبو داود نقو بابا يستفي سننه باب في قبلة الجسد قفك جركي سئن لبن كانكرو مثلا نمباكو سلامي كعانتي سود كتيد ماذا حوت كشو مسيد wajigood ka dhunkatid haday naxariis iyo maxabbo iyo wanaag tahay wax dhiba male gabdhii haday saas u kala isu dhunkadaana dhim male rag iyo dumar mis dhunkan karaan haday maxariim isu yihiin laakiin gabar ajnabi ina tiraahdeed usayd ba nabiga uu dhunkaday anaa waan ku dhunkanahay ana hada ka hor meel ku arkay war hada usayd iyo nabigu laba nin bay ahaayeen laba ruuxo isku jinsi ay ahaayeen gabdhaha ajnabiga adiga maxaa ku geeyay macallin bay ii sheegayeen isli gabar inoo dugsigiisa dhiganeysay intuu u leeyay bay ooyday madaxu ka shumanaya marka abaay raali aho boolasaan ku hayaali marka ha marka horna dareere islaamid gabadh iyo dadish hadana gabar islaameed oo ajnabi ka ahaa taabanaysa boolasaan ku haysaa arinkaas khald weey la ogaal arinkaas tayib alqisatu alhadiyatu wasittun qisada lixdan iyo koobaad fadlu dimam ibn thalabah as-sa'di dimam ibn thalabah ninka loo yaqaan fadligiisa weey as-sa'di ree sa'di aha wa qoyskiisa magaciisa طيب عن أنس وحى الغوري ابن مالك يقول أنس وحى ليه بينما وقت نحن أنه جلوس عن فرفدنه مع النبي النبي اللي تشرن كيسا صلى الله عليه وسلم في المسجد مساجد كجديهيس مساجد كي ومسجد الرسول مساجد النبي صلى الله عليه وسلم دخل وحى صوغ علي رجل نمبا صوغ علي ننكسو على جمل رتفوشا رتبو كدل سغيه فانا خو فريسي هرتي في المسجد مساجك ودح فريسي ثم علقه هدنا وقبر رتي حرق بو كخر رتي وقبر ثم قال وحو يري مساجك ودح تاغين رتي ودح قبرين اي لهم صحابتي بو وحو كيري ايكم كي نبا محمد محمد رجينان ميش فديا نين كميدان رادين ايو محمد لا يراهده من اقانو رغا كما اقانه محمد واكي والنبي نبينا صلى الله عليه وسلم متكئ مدن جيغا ايو اها بين ظهرانيهم صحابه برتن كودا ايو نبيو جقليسنايو بركن عمل يا انت وخ او دغتاي ايو سخولكا كو متي فقلنا وحان كنري هدان صحابدي مساجي كو جيرتي نهي بو يري هذا كان وي الرجل اي نينكا اه الابيض اي عبد المتكئ اي جقليسن او دنجيغا فقال الرجل ننكبا وحي رتقا صارنا له نبي وحي كيري يا ابن عبد المطلب وريان عبد المطلب ونرميه يا رسول الله يا نبي الله احترام كان نوع عاصم مقرني يا محمد حتى يا ابن عبد الله نبي وانا عبد المطلب ماها وانا عبد الله بن عبد المطلب حتى ابيه ابو يري مايو انا عبد المطلب اوجب ابو يري فقال النبي نبي وحي كيري صلى الله عليه وسلم له ننكي قد أجبتك ها ورهن عبد المطلب مركز يرها وانكم مغلا وانكم جواب وانكم جواب ما نادين عبد المطلب لا هذا يا رسول الله ملي هذا هل قبط من النبي قماله
هاواي كنا فقال الرجل ننكي با وحو يري للنبي النبي وحو كيري صلى الله عليه وسلم إني أنوغو سائلك مد وحكو ويدين يانا فمشدد وانكو أتكين يا عليك دوش هذا في المسألة سؤاشنا سؤال أدق بربابين كو يديبي فلا تجدها يعرون إن علي دوش هذا في نفسك نفتاد إن عبد المطلب وحن كاربا سؤالا وطا سؤالهنا سؤالا يريرو اسكفض مانا وسؤالا انكو أتكين أيو عطيق وحوينا ذا نيحنا غنو على شو حيقو قبا فقال النبي وحيري صلى الله عليه وسلم سل ويديسو عما وحي بداكو مغضل لك أذيك وحي الله لوحي ربتي ويديه كو عدكو وريكسن يواردية ينبغى الله لن يمين مجرتو لابو نبغى ساها ولها لن يأنيغا هاي لها لن يمين مجرتو صدح سؤالهان أدقو وقلق لفسنو ووطو سؤال أدق بربائنو ويديه مساجك هالغا سارنا نبغى مؤرى صلى الله عليه وسلم وحي الله لوحي ربتي ويديبش وسؤال وين عجيب فقال وحو يري نينكي أسألك وحن وحكو ويدين يا بربك ربك يا ورب من دات ربك وقبلك أديك كهري إلهك أديك يا أنت كهري سيب الرب ينكو دار شيء الله ألم يا أرسلك كوسو دير إلى الناس داتك كلهم دمانتو إلا إبن كو داري الله كو أبوري أنك كهري أنا أبوري أدون إلهي صدر صديميات فقال النبي وحو يري اللهم الله يو نعم ها نعم كريم حورا ويا اللهم أرعي مقع إلهي وبركي سني اللهم نعم إلهها سؤال شامرك واللغة جواب سؤال شلبات بوكد وقال وحو إلى أنشودك وحن قود أرنا يا بالله عليه الله ألم يا أمرك كفري أن نصلي إن أن تكنه الصلوات صلاتها الخمسة يشنطة في اليوم مالك نحدي يولي لتهمينك مالك والبي يهمين والبشان صلاتها إن أن تكنه ما إلهي باكو أمري قال النبي وحو إلى اللهم نعم ها إلهي وها قال وحي إلى أنشدك وحن كودارنا يا بالله عليه الله ألم يا أمرك كفري أن الصوم إن صون هذا كان الشهر بشا من السنة سنة كيف إن بلك صون بشهر بدل ما إلهي بكفري قال النبي وحي إلى اللهم نعم إلهي وها قال وحي إلى أنشدك وحن كودارنا يا بالله عليه الله ألم يا أمرك كفري أن تأخذ إن القادد هذه تنع الصدقة إذا كذا من أغنيائنا كوانا تناتكوها وحيستناتك قادد وفتقسمها أدوقي بسيد على فقرائنا صبولك نباها فقال النبي نبي وحيري صلى الله عليه وسلم اللهم نعم إلهي وها فقال الرجل ننكي وحيرا من توان رميي بما شيء جئت الله تمد به شيء دين تاس الله تمد بان رميي أركان الإسلام كما قال كدما حج كما نقدما رواية كلا عديسي حتى حج كان إنو ويديي كو هرت وان كرميي وانا انغونا رسول من دد رسول كود بانahay ورائي ايغا دنبيو من قومي ريتولكيا مخو له جيدا فرين تاس ان قادايو حنباراي ريتولكيو ان كايميد بان او غينايو دينتا ان غارسينايا رسول كو قفله ديري marka ريتولكي نين لو ديريان اهي تاسنا وا قودوبو دينتا اس ان قاتايو داعيبان كو نوقنيا ددكان غارسينايا تان كاله وان اسكا بارياي وأنا أنقون الضمام ابن ثعلبة أيان هبي ما قعوا الضمام ابن ثعلبة أخو بني سعد ابن أبي ابن بكر وحان هبي أخو بني سعد ريب بني سعد ولالكود ابن بكر ريب بني سعد وريب بكر كسي أها حديث كان بخاري أيه وريي وحون أدلي شدا بخاري في صحيحه باب القراءة والعرض على المحدث قفك شيخ خاغا ان اد عشر ك كدول اخرين كرتيد او او بندغي كرتيد اسنا او كدغيسن كرو اني بنان تحاي او طريقته واخ لو اخري ان اد قفكي ادو واخ اوجيديسيد شيخ يساها يين واسو انتو كدول اخرياد واخ كسخديد لبدوا وي بنايه عمر بن الخطاب و هو اورن جيره مركو قصدان كهاليو ما رايت احسن مساله ولا اوجز من ضمام ولي نينك سؤال قرحسن حدنا كسو كوبي او ننكا ضمام ما أرق حديث كان وحي نوفا يدين إياه دور قضب دور قضب وحا كامدة قفك كالي جيسو لغو كالسون يهي وركي سأو شاكي إن وحل لغو صلاين كارو أحكام لغو ديسي كارو ما دابو ننكا نكالي جيو يري خيطول كيانا الدين تقارسيني
wuxuuna rabaa reetulkii markuu u tagaa isagoo keligii inuu yidhaahdo ilaahay baan rumeeyey oo rasuulkaygaan rumeeyey oo diinteydu waa sa. Xadiidkan isagoo aad u faahfaahsan buu muslim ku jira, halkan waa naaqis. Wuxuu xadiidku inoo faa'iidayo ka qaadanaynaa qofka markaad rabtid inaad wareysatid inay bannaan tahay inaad daarka dalabtid oo ku tirahdo ilaahay baan kugu dhaariyeeyey arrinkaasu masaas iyo masaasa, way bannaan tahay haddaad rabtid arrinka inaad ku adkaysid. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa ninka sheekha madaxweynaha iyo dadka ummadda dhexdeeda magaca kale meesha asxaabtoodu ay joogaan inay jiqilaystaan oo suxulka mutaan inaysan anshaxumo ahayn wax bannaan ay tahay. Nebigu saxaabaday buu dhex fadhiyaa masaajidku joogaa, isagana nebiga suxulka u mudan sala allahu calayhi wasalam, bal asagoo sidaasuu daraasaadka akhrinaya haddii sidaa wax lagu weydiiyo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam fatwoonayaa wax bixinaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey tawaaducii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Xaggee laga qaadan? Kow, saxaabadiisiba hareeraha ka fadhido ruux mutawaadicayo bulshadiisa ku dhex jiroon iskala weyneen buu ahaa. Labo, ninkan hadalka ku adkeeyey nebigu waa u dulqaadanayaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rabo u sameeyey waana kugu adkeynayaa buu leeyahay, tawaaduca nebiga ka mid tahay. Xadiidkan ibnu bataal almaaliki baa wuxuu u daliishaday xoolaha hilibkooda iyo caanahooda la intifaacsado, ariga iyo geela iyo looda, saaladooda iyo kaadidooduba inay daahirtaho isa najaasa ahayn buu xadiidkan u daliishaday. Sidee buu ugu daliishaday? Wuxuu leeyahay ninkaani ratiga masaajidka uu soo dhex geliyey waana farisi, ratigana xafaayad iyo bambal isuma xirna, waad ogtahay. Ruux is-ilaalinahayo mukallafo isla wardiyey masaajid ilaahay baa dhex fadhidaaye, kaadida iyo saxarada isku celina maaha neef geelu. Nebiguna kuma inkirin oo ma oran ratigu waa xaamilu najaasati iyo masaajidka ka dhex saar muusan oran. Waxay daliil u tahay marka neef geela masaajidkiiba haddii la soo dhexgeliyey oo uu dhex fariisiyey inay kaadidoodu najaas ahayn, geela iyo ariga iyo looda saaladooduna aysan najaas ahayn buu yidhi. Xaafid ibn xajar baa wuxuu leeyahay istidlaalka noocaasa xadiidkan in loo deliishado, masalo kale waa meesheeda, laakiin xadiidkan saa in loo deliishadaayey sax ma ah. Waayahay maxaad ku haysataa waayo isan sax ku ahayn. Wuxuu leeyahay riwaayaadka xadiidka oo ku soo arooray ayuu xaafidku jamciyey xadiidkan riwaayaadkiisa. Waxaa soo arooray oo riwaayaadka xadiidka ka mid a sida abu nucaym riwaayadiisoo kaleeto, aqbala calaa baciirin lahu xataa ata almasjida faanaakahu, ilaa masaajidka uu yimid ayuu mase ratigiisii soo watay, ratigiina waa fariisiyey, uma callaqahu, ratigii buu meel ku xiray, fa dakhala almasjida, masaajidku soo gala markaa. Marka ratiga meel masaajidka banaankiisa inuu ku xirtay baa riwaayada abu nucaym ku cad buu yidhi. Waxaaba kasii faahfaahsanba taas riwaayada uu wariyey riwaayada ibnu cabaas oo axmed iyo xaakim ba ay wariyeen, lafdigooduna wuxuu ahaa faanaaka baciirahu calaa baabi lmasjidi, neefkiisii geelahaabuu fariisiyey albaabka masaajidka, facallaqahu wuu xiray, uma dakhala, markaa kabacdi buu masaajidka soo gala. Soo ma jeedid? Marka ratigii wuxuu ku xirtay masaajidka banaankiisa. Waa masale khilaafiya ah, xoolaha xayawaanaadka ah saaladooda iyo kaadidooda iyo maxaaraanba manajaasba mise ma ah, waa masale kaleeto. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye xadiidkan in loo deliishado buu xaafidku ka hadlay raxmatullaahi calayh. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo kaloo aan ka qaadanaynaa qofku cidda uu caanka ku yahay oo awowayaashiisa in loo aanayn karo inta aabihii laga boodo. ninkaanu markuu soo galay oo nebiga u dhawaaqay yuu u abtiriyey awowgii soo maahayn, yabna cabdilmutalib, inaa cabdullaahi muusan oran. Nebi maxamed laftirkiisa baa marka uu jihaadka ku jiro ana annabiyu laa kadib ana bnu cabdilmutalib oran jiray, oo awowgii sheegan jiray sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxa weeye nebiga awowgii ugaas quraysh iyo carab oo dhan ay taqaano ahaa, laakiin nebiga aabihii isagoo wiil yar ah oo 17 jira, waxa 17 jira nebiga maaha, aabihii nebiguna uurka uu ku jiro ayuu geeriyooday. Marka wiil yaroon aad ba loo aqoonin buu nebiga aabihii ahaa sala allahu calayhi wasalam. Sida awgeed markuu nebigu rabay inuu dareensiiyo carabta iyo qurayshda dagaalankooda iyo uu nabar kaga dhiga arrinkaas, aabihii ma sheegan jiray ana nabiyu laa kadib ana ibnu cabdilmutalib buu oran jiray. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa qofku tilmaanta uu leeyahay in lagu sheego haddaad ku tilmaamaysid ee wax kale aadan ka wadin inay bannaan tahay. Haada arrajulu alabyadu almutakiu, soo ma jeedid? Ninkaas weeye cad. Haddii marka lagu yidhahdo ninkaas madow ama ninkaa cad ama gaaban ama dheer ama naafada ah,
waxa laga wadana ay tilmaan tahay iyo sid iyo bahdilida aysan ahayn tacriifka noocaasi wax mushkila ma laasagana taana xadiidku inoo faa'iideen yaa waan ka qaadanaynaa wuxuu xadiidku inoo faa'iideenaya haddaad rabtid arrin muhiim inaad ka arashi arrinkaasna dhexdiisa laga yaabo inay waxyaalo adagoo xoogaa qalafsan ka dhimaan karaan cudurdaar inaad u samaysid hadalkaaga ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe soomaalidu sooma oran jirin muqadimo iyo hordhac lagugu cudurdaaro waa inaad la timaadid xaggee ninkaana wuxuu yidhi waxbaan ku weydiinayaa su-aalahana waan kugu adkaynayaa inaad ii carootidna kama codsanaya haya caroona caloosha waxay gu qaban inaad marka tiraahdo hebelow raalli iga noqo waxbaan ku weydiinayaa ha i dhibsani iska kii saamax arrinkaasoo kale waa bannaan yahay waa muqadimo wuxuu xadiidku inoo faa'iideynaya oo kaleeto qofka arrimaha noocaas oo kale in loogu cudurdaro la yidhahdo waaya hadal dhib ma leh alqisatu athaaniyatu wasituun qisada waqtigan ninkan uu islaamayo waa waqti aada u dambaysa laakiin markaan uu nebi maxamed u imaanayo ma muslim baa mise ma aha culummada waa isku khilaafeen oo aakhirka xadiidka waxaa ka muuqata aamantu bimaa ji'ta bihi wixii nebi maxamed oo alla timid baan rumeeyey inuu markaa rumaynayaad marka moodaa laakiin xaafi ibnu xajar wuxuu leeyahay sida sawaabka ahi marka ninkaanu imaanayo horta waa sanadkii sagaaladoo hijriga bi sanadkii sagaaladoo hijriga wey waana qabaa'ilkii muslimay oo muslimiinta ah wufuuddii ay soo dirsanayeen mid ka mida weeyaan muslimna weeyaan buu leeyahay arkaanu islaamka o dhanna markaa mashruuc bay ahay ayib xadiidkaas intaana ka bixin aakhirkiis wuxuu ina tusin ilaahay waxa uu ku baray oo diinta ilaahay aad ka garanaysid inaad noqotid qof mas-uuliyaddeeda qaada ee aan sheekh iyo shariif midna la sugine inta diinta ilaahay aad garanaysid daaci ilaahay aad ku noqoto ummadda u bandhigtid ninkaana waa islaamay su-aalo yar buu nebiga weydiiyey ka bacdina wuxuu leeyahaa wa ana rasuulu man waraa'ii dadka iga dambeeyaan fariintaa garsiinayaabi soo ma jeedid casharka aad faa'iidaysatay caruurtaada u akhri xaaskaaga u akhri xifdi ummadda gaarsi inta aad garanaysid waxaadan aqoonin ha qarda jeexin laakiin inta aad garanaysid gaarsii diinta ilaahay oo mas-uuliyadda qaad alqisatu thaaniyatu wasituun qisada lixdan iyo labaad fadlu dimaadi ibni thaclabata dimaadi ibni thaclaba fadligiisa weeye kii horena muxuu ahaa dimaadi ibnu thaclaba kanina waa maxay dimaadi ibni thaclaba waa laba nin kii hore ree bani sacad buu ahaa kanina al asdiyi waa ree asdi qolyo ree asdi shanua la yidhahdo ree yamaneed ah buu kani ka soo jeedaa marka qisadooduna isku shuqul ma aha ayaguna isku nin ma aha waa laba nin oo kala duwan weeye can ibni cabaasin waxaa laga wariyay laakiin magacooda iyo magaca aabahood baa iswaafaqay anna dimaada ninka dimaad loo yaqaan midda kaleeto kii horeeto yaana orway iswaafaqeen dimaam weeye dimaam min baa u dambeeya soo midan jeedin kanna maxaa u dambeeya daal deel baa u dambeeya dimaad weeye marka magac ahaan xataa isku mid maah anna dimaadan saxaabiga dimaad loo yaqaan qadima makata maka ayuu soo galay wa kaana wuxuuna ahaa min asdi shanuuata qolyaha ree shanua loo yaq ree asdi shanua loo yaqaana ayuu ka tirsanaa wa kaana wuxuuna ahaa yarqii mid tufah min haadihi tan xaggeeda arriixa ee dabaysha ah ma maqli jirteen xanuun soomaalidu ay oran jirtay dabaylbaa hebel dabayl baa martay dabaysha waxaa loola jeedaa waa aljunuunu wa massul jinni qofku inuu waasho ama jin iyo wax dardaraan xanuunada noocaasuu dadka wax kaga tufi jiray nin muslimana maahe galo waa gaal isagoo gaal ah buu qofka waalan iyo dadka dabaysha iyo jinku dardareen intuu u yimaado buu wax ku tufi jiray laakiin gaal fidradiisu fiican tahay buu ah fa samica wuxuu maqlay sufahaa'a kuwa wax magarata ah oo min ahli makata ree maka ah dad wax magarata ah oo iska dadka caaya oo dacaayadeeya warkood buu maqla oo yaquuluuna leh inna muxammadan muxammed majnuunun waa waalan yahay ninka muxammed oo maka ka soo baxo nebinimada sheeganaya waa nin waalan ayagoo luhu maqla warkii buu run u qaatay marka fa qaala wuxuu yidhi asagii baa hadlaya dhegayso low annii anugu xuquuqul insaanka ma arki jirta kuwa hay-adaha xuquuqul insaanka sida hay-adii buu rabaa inuu u dhaqmo wuxuu yidhi low annii anugu ra'aytu haddaan arki lahaa haadaa kan arrajul ee ninka ah lacal allaha alla waxaa laga yaabaa yashfiihi inuu ku caafiyo calaa yadii gacantayda alla ninka haddaan arki lahaa waxbaan ku tufi lahaa waxaa baa laga yaabaa ilahay inuu caafiyaba run buu u qabaa waalida la sheegayo yashfiihi yada waa la kordhigi haddaad yushfii tiraahdid oo yada godid wuxuu noqonayaa lacallallaaha alla waxaa laga yaabaa yushfiihi inuu ku halaago ku dilo calaa yadii gacantayda
sida awgeed qof markaad rabtid inaad u ducaysid haddaad tidhaahda ashfaaka allaahu ash ilaahay ha ku dilo wey ducayn maysi yushfiika haddaad tidhaahda asalu llaha rabb alcarshi alcaiima an yushfiika haddaad tidhahda yush ilaahay waxaan weydiisanayaa carshiga weyn u saaxiibka inuu kow kaaga siiyo waa waa habar yada markaa isku gudi yash dhe yash qaala wuxuu yidhi ana cabdullahi ibnu cabaas falaqiyahu ninkii dimaad ahaa nebigu la kulma faqaala wuxuu yidhi yaa muxamedu muxamedow innii anigu arqi waan tufaah min haadihi tan xaggeeda arriixi ee dabaysha ah dadkan jimanka iyo xanuunada aan qaba waan ku tufaah kow wa ina allaaha allana yashfii wuu caafiyaa calaa yadii gacantayda man ruuxi shaaa uu doono ee fahal laka ma ii ogosho arrinkaasi makuu sugnaada inaan hal mara kugu tufo dhaku siiyo baashaas waa codsi mii ogosho maxaad dareemaysaa usluubka uu isticmaalayo oo uu rabo nebi maxamed inuu u qanciyo waa usluub raa'ico aad u sarreeya marka koowaad sidii kii hore ma leh yabna cabdilmudalib su-aalaan kugu adkeynayaa ma leh yaa muxamedu marka labaad wuxuu leeyahay waxbaan aqaanaayo xanuunadaan la sheegsheego ayaan tufaa marka saddexaad mashiicada ilaahay buu u tiirinayaa caafimaadkuha anigu waan un tufaaye allah wax caafiyebi bal u fiirso inaad tidhaahda anugu baa wax caafiya maa adigu sabab asbaabta ka mid ata isbitaal baa tegin dhakhtarku uu ku dirin xanuun buu kuu sheegin yaa caafimaadka laakiin haya haddaad tidhaha dhakhtar hebel baa i caafiyey waa gaalnimo nabiyullaahi ibraahim markay qolyihii asnaamta reetulkiisa wada hadlayeen waidaa maridtu fahuwa yashfiin haddaan xanuunsada aniga allah i caafiyebi caafimaadka marka allah hay cudurkana allah keena waxaan kaleetana waa asbaab qur-aanka la isku akrinayo daawooyinka isbitaalada dhakhaatiirta waa asbaab laakiin waa inaad tidhahda ilaahay baa i caafiyey ilaahay baa addoommada gacantayda wuxuu ruuxu raba ku caafiya ugu dambayntii fariiso waa kugu tufayaa muusan oran amarna muusan bixin caqligiisa waxaa ka mid ah fahal laka fahal laka waxay u yaqaana carabtu lakadan iyo istifaamka ka horreeya waa cardi mii ogosha mii saamaxaysaa inaan kugu tufo fariiso waa xanuunsanta majnuun waalan baatay muusan oran faqaala rasuulullaahi rasuulkii allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam rasuulkaa ka fiican xaqiiqatan in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waana muxamadan cabduhu warasuuluhu ama bacdu waan xanuunsanahay waxay ugu akhri iyo ma xanuunsani iyo been bay kuu sheegeen iyo waa lagu kaadiraya midna muusan oran arrin dacwuu rabtaa inuu rabaa inuu ku guto wuxuu la yimid ilaahay inuu ammaanayo waxdaaniyada ilaahay uu ka hadlayo iyo ilaahay kelinimadiisa wuxuu yidhi nebi maxamed ina alxamda mahad lilaahi allay u sugnaato mahad ammaan dhammaanteed allah iska leh waa ithbaatu kamaali lilaahi ilaahay baa waxaa loo sugayaa dhammaystiran dhammaystiran naxmaduhu ilaahay baan mahadinaynaayo ammaanaynaa wa nastaciinuhu ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa bani aadam kaalmo ma la weydiisan karaa yaa culumaalaay bal hawshaa ka jawaaba yaa wuxuu awoodo khayr allah kusiyo sheekhaa sheega horrintiis wuxuu awoodo gaalnimo ma masaakiin baa maalin walba masaajkeena sigiisa ka istagta walaalayaala way caawiya tigeedkaayo go-ay caawiya soo ma caawino asagu magaal baa inagu soo magaalo u kaalmaysabaynuna ma nihin bani aadamku wuxuu kuu awoodo adiguna aada u baahan tahayoo ka maarmi weydi inaad weydiisataay gaalnimo ma ah laakiin wax qudrada basharka iyo awoodooda ka baxsan haddaad weydiisatid taasaa gaalnimo ah haddaad tidhahda jannada igee oo dembiga iga dhaaf oad qof bani aadama ku leedahay oo aad leedahay cadaabka wax weyaana il saari oo roobka isii oo caruurta isii waxyaalahana waa wax basharka awoodooda ka baxsan weeye taasaa gaalnimo ah laakiin waxay bani aadamku isu awoodaan dhib male man ruuxa yahdihi uu hanuuniyo allaahu alle falaa mudilla wax dhumiyaaye lahu ruuxa uma sugnaan ilaahay ruuxuu hanuuniyo ruuxna ma dhumin karo koonka khalqiga ku nool kulligood hadday u kulmaan inay ku dhumiyaan kuma dhumin karaan mar hadduu alle hidaayo kula maagay waman yudlil ruuxa alla uu dhumiyana falaa haadiya wax hago oo hanuuniya lahu ruuxa uma sugnaan ilaahay ruuxa uu ambiyo cidna ma hanuunin karto waashhadu waxaan qiraya halkan waxaa sugan ilaahay hidaayada inuu ka anfiyey wax allaala wixii isaga ka soo haray
meelo kaleetana qur-aanka waxaa ku sugan ilaahay qur-aankii hidaayada inuu u sugayo isaga cidaan ahayn isdiidi maayaanoo hidaayadaa qaybala qaybaheeda waxaa ka mid ah hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dilaalati walirshaad. Hidaayatu tawfiiq waxa weeye qalbigaaga iimaan in la geliyo, ruux sulta iyo awood kuluhu ma jiraan alla ahayn. Sidaa awgeed baa nabigeennu markuu aada isugu taxallujiyey adeerkii Abu Taalib inuu tawxiidka u laqino, ilaahay baa qur-aan ka soo dejiyey innaka laa tahdi man axbabta, ruuxaad hidaayadiisa iyo hanuunkiisa jeceshahay ma hanuunin kartidoo qalbigiisa iimaan ma gelin karti. meel kalena waxa la yihi wainnaka la tahdii ilaa siraati mustaqiim, nabi maxamed baa lala hadlaya jid ilaahay oo toosan baa dadka ku hanuunaysa. usee u hanuuninaya? Waa caddayn xaqaa laguu sheegay, waddadii xaqaa laguu caddeeyey, waa hanuun. qaadashadeeda iyo qaadasho la-aanteedu nebigana uma taallo, adna kuma taallo, adiga xaq cadde ma la fahmo qodobka. marka tan nebiga iyo malaa'igta iyo dadweynaha kaloo saalixiinta bay awoodaan waa inay wax kuu sheegaan oo wax kuu caddeeyaan. qalbigaaga iimaan in la geliyo waa ka baxsan tahay awooddooda. hidaayooyin qaybsama marka jiro intaa waa ka badan tahay hidaayooyinka ibnu qayyim baa sharxay oo sheegay raxmatullahi calayh. hidaayatul aakhira jirta, mid adduunka ah jirta, hidaayatul kaa'inaad baa jirta. marka mawdica noo saamaxaynin. waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud gar iyo xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahane waxdahu keligii ilaahay xaalo u yahay, keligii baa wuxuu xaq u leeyahay cibaado, cid la wadaagtaa male. noocay doon cibaadaas ha noqoto, cibaado allah iskale waa xaq ilaahay uu khaas ah. laa shariika, cid wax la wadaagta lahu alla uma sugnaan. horey baan waxaan u sheegnay inuu qofku shariig iyo cid wax la wadaagta samaysto waxaa keeni kara dacfi isaga ku jira, wuusan maarmin, iskuma filla. waad guursan, war maxaad u guursanaysaa? daciif baa too, reer baad u baahantahay. gabaray maxaad u guursan? daciif weeyaan oo cid ay waxa weeyaan ku dhowrsato oo weeshatay u baahantahay. war caruurtaan maxaad ku falin? inay i caawiyaan baan rabaa, wuu u baahan yahay. war shargadan iyo xawaaladahan iyo kambaniyaashan iyo mu'asasadan boqolaalka qof iyo tobanka qof ka dhexeeya maxaa isu kiin keenay? qof goonidiisa isugu filan baan jirin oo daciif iswada baahan baan ahay inaga bani aadamka, ma la fahma. laakiin ilaahay alghaniyu wey waa haninimo mutlaqa, hal ruuxna uma baahna, ma la fahma. laa shariika lahu, cid wax la wadaagtaa male. sida awgeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sala alayhi wasalama xadiid nabiyullaahi zakariya uu ka waramay, ee nabiyullaahi yaxya uu ka waramay, yaxya ibnu zakariya uu ka waramay oo uu ku tusaalaynayo towxiidka iyo shirkiga. markaas wuxuu leeyahay dadkan ilaahay baa abuuray, arsaaqdoodana ilaahay baa haya, ilaahigii ku abuuray arsaaqdaadana hayay. xadiidkan sheegayna wuxuu ku qoraa kitaab qur-aan akhrinay ramadaankii hore oo abu isxaaq alxuweyni saxiix alqasas nabawi kitaabkaasuu ku qornaa ku sharaxna. wuxuu la mid yahay qofka shirkiga samaynaya nabigeennu siduu tusaaleeyey sal alayh wasalama, qof addoon leh, addoon buu soo gatay, xoolihiisa asagu uu leeyahay uu khaaskaahu addoonkan ka soo gatay. addoonkii markuu keeno wuxuu ku yidhi, addoonow anaa ku soo iibiyey xoolahayga khaaskaana kaa soo iibiyey, dukaankaygaas iga shaqee, wixii xoolahaan maanta ka soo shaqaysidna gurigayga igu kee. addoonkii markaas wuxuu sameeyey, subaxii buu dukaanka furayaa, wuu shaqayn, wax allaala wixii maalinkii uu helo ruux kaluu siinaya. markaasaa nebigu wuxuu leeyahay kiinee raalli ku noqon lahaa addoonkiisu sidaa inuu noqdo? ma jiro ruux raalli ku noqon lahaa. adiga allah ku abuuray oo allah ku arsaqa oo allah ku maamula oo allah kaa warqaba oo allah ku cinaayey inaad cibaadadiisi cid aan intaa midna la lahayn aad la leexisaayey, ilaahay raalli ka noqon maayo, waa shirki. wa anna muxamadan nabi muxamed sala allahu calayhi wasalam cabduhu, ilaahay addoonkiisi inuu yahay. waa inaad ka markhaati kacdidoo addoon ilaahay weeyaan. nin soomaaliyo hadda ka hor risaalo qoray oo waxaan akhriyay risaalada wuxuu kaga hadlayaa nebiga addoon in lagu sheego inaysan sax ahayn. waa kana nabi maxamed cabdullaahi wey, ilaahay addoonkiisa in lagu sheegaana waa sharaf. tayib, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisii weeye. cabduhu, ilaahay addoonkiisii weeyaano nebi maxamed ilaahay maaho, lama caabudi karo. wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisii weeyaano wax allaala wuxuu sheego waa xaq iyo dhab dhayalla maaha nebi maxamed sala alayh wasalam, waana waxyi, fariinta uu xambaarsan yahayna waa waxyi. amaa bacdu, intaa ka bacdi, ducooyinka istiftaaxa oo khudbatu lxaaje loo yaqaano, khudabka iyo ciidaha iyo nikaaxa iyo arrimaha lagu furfurto buu nebigu u akhriyay, qur-aanka alla kuma akhrin, qur-aanku ma akhrin. qaala ibnu cabaas wuxuu yidhi, fa qaala, ninkii dimaad ahaa wuxuu yidhi, acid igu soo celi calaya dushayda kelimaatika, kelimooyinkaaga haa ulaahi ee kuwaana, maan dhow kelimooyinka hadda aad sheegtay markii hore waan maqlay, bal mar labaad igu soo celi. fa acaada, nebigu waa soo celiyey hunna kelimaadkii calayhi, ninkii dimaad ahaa rasuulullahi, rasuulkii alla sala alayhi wasalam,
ثلاث مرات صدح شر مر والله مركو أخري ما نوب المركة لك السعولي. قال وحوي عبد الله بن عباس فقال إنك ضمادها وحويره لقد سمعت وان مغلي قول الكهنة كوا فالية هذا الكود هذا كهر بان مغلي وقول السحرة ضدك السحر ولا ياشانا هذا الكود وان مغلي وقول الشعراء كوا جبيا هذا الكود وان مغلي فما سمعت من مقال مثل كلماتك إرياشا دان أو كلوح لمدة هؤلاء أكوانك نوايا أرقانا داد بدن بان لصور نغمي داد بدن بان وحكا دقيست وحي شيغيان وحن وحكا دقيست داد كفالية صفالك كرميسان سومالك قف كفالك إيا سحركم حيكو كلا دوينيهين فالك انتو وحدي دقوا وح سمييو ووحو كور رميا وحيالا مستقبلا ساحركونا وحو سمينا إياه شين يروحان يمنجس يفقي برالا يبلايو انت أديك سدو بالغي يا بقفك قلبي يسدعو عن أوجست تصرف كإلهي بإسكودة يا إنه صمايو فكاس الغي يا بقفك عشلا إستعليدين إنه إسكين بعيسيو حكلي قفك إسلام تامك وديدها لحبان كعدي يا لح ويسد كاد بقاطه مديديس يبلد اللي أقول تري سكر ميسان وشرك لما أقول أرين كاس بلايو آخر سحر بكبو فينا هيا مركاس أروح الغي يا qofkii islaantii inay ninkeedii nacdo oo ninkii islaantii noocoo la isku diro la kala cararo reerihi sidaa ku burburana bilaay ka dhacdo arinkaas uu amal shaytaaniya wii qawl shucaraani waa waadix wadadka gabi hadalkooda intaba waan dhageystay bish wali maanan arag biiri erayaasha noocaan aad ku hadlaysaa wax isticmaala wali ma arag walaqad balagna erayaashani wixii gaareen naacuus albahri badda bartankeeda iyo moolkeeda iga tiin badan bish macnaa maxuu ula jeedaa erayaashada aad bay ii saaqeen oo ii sameeyeen oo way i dhexdegeen biad bay ii galeen fursadaas aan nabigu kaga faa'iideystay qaal ibn abbas wuxuu yiri faqala nabigu wuxuu yiri haatikeen yadaka gacantaada ubaayicuka waxaan kugula ballamayaa calal islaam islaamka ama ubaayicka oo markaad jawaabul amri lagu jazbiyo nabi ilaahi baan ahaa waxa lagu sheegana wax kama jiraana fursada ka faa'iideyso ha iska dayacina keen gacanta oo islaan u beecay la gal قال وحير فبايعه ولا بايعتم قال ابن عباس وحير فبايعه دماغ ولا بايعتم النبي فقال رسول الله رسولك لا وحير صلى الله عليه وسلم وعلى قومك ريتول كان بيعادو دا كان بيو اقاد دينتنا جارسي بيعادو دا اقاد ريركاس قال وحير وعلى قومي ريتول كينا مسؤوليتو دا انا لو ريغو يو بيعادو دا انا كولا جلي قال ابن عباس وحير فبعث ودر رسول الله رسولك صلى الله عليه وسلم سرية إلى لو يعيدن كرتشوغا فمروا وحي صومرين بقومه نينكي ضماد من الثعلبة الأزدي أها تلكي سبي صومرين فقال وحير صاحب السرية عيدن كإلى لدى نينكي هو قامين يووتي للجيش عيدن كي سيب وحو كويري هل أصبتم مسوقادتين من هؤلاء قيس كان ميشدقن شيئا وحأت كسوقادتين وحولوه دم ياتره فقال الرجل نمبا وحير من القوم دتك كترسان أصبت وحن كسوقات منهم حقوضة مدخرة آلد إيا وح آلد ويسو وح لغو ويسيستو عاقد إيو وح عن لغو ويسيستو أبا إيو أيان كسوقات بي فقال نيكي عيدن كهو قامين إيو حويري ردو عليا ها مدخرة ويل كاس أدربت إنا تكو ويسيستو ويل بيوت كا وعليو ريركا وعليا فإن هؤلاء كوان غيس كان ميشدقان قوم ضماد ضماد تلكويان دماء تلكنا النبي محمد بيع وحى وقاضي دماء دلف تركيس الصقر ما يسمينا صومرين مركو قيس مسلمين يجلس كمربي حديث كان مسلم باوريي رور قضب إنه فائدين إياه وحاكم إذا نينك إمام كهو مدحوينه ومسلمين تم تليه إنه النقض الروح مسلمين تم صالح ضد إلالية ودت كدين تله وباقة ودت كسفر ذا يوفود سودوية شرع هذا إسلام كي محاسن تيذا أبندقة حدودنا عيدما إيه إلى لوين أدره وضدك الدين تودي ضلك ودي وحبا ويل عليه سيد النبي قب إلى لذا أدري وهو حديث كنوا فائدين مرك الله خطبين أيه أما وعد جابن هان نقطة أما خطبة هان نقطة أما عيد هان نقطة أما كتاب القرية هان نقطة دعاء اللو يقان خطبة الحاجة والنبي قلت أنا وأخريه إن الحمد لله أه إن للي ما دا إني سنته هاي نبي إن السنة دي سكمل صلى الله عليه وسلم بركة يا خيرنا وإلهي ذا هيو إلهي باب الصبب كذا نن رن ونكسن إلهي سبحانه وتعالى ونقوى فتشي صبب كذا إسلام وكذا وحيش في عيده أدري شذا حديث كان
inay waajib tahay khutbada dhexdeeda ilaahay in la ammaano waana waajib bay leeyihiin lafdiga in la isticmaalo ilaahay in la ammaano waa hawl aad u wanaagsan oo meesha ku jirta weliba sidoo kaleeto khutbooyinka carabiga in laga dhigana waa jeclaan lahaa waa arrin wanaagsan ma ku ansaxaysaa mise ku anfisicmayso luqooyin kaleeto waa masale khilaafiya waddankan hadda waxaa ku badan luqada carabigana waa lagu akhriyaa mid kaleetana waa lagu turjumaa ama ingiliish ha noqoto ama sawaaxili ama soomaali ha noqoto ummadda sideeda hore in loo daayo waa ila qurux badan tahay oo waxa weyn ummaddu carabiga ay bartaan oo maalinkaa jumcada inta lagu dibay carabi fiican la wada faa'iidaysto carabiga ummaddu ka sii fogaanayaan haddii kaleeto xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa balaaqada nebigeenna sala allahu calayhi wasalama erayaal kooban ruuxiina saameeyey oo naamuus albaxri tagay ayuu nebigu kula hadlayaa sala alayhi wasalam ha la yaabin ilaahay baa wuxuu siiyey jawaamic alkilim jawaamic alkilim waa maxay waa warmurtiyeed eray kooban macaani ballaaranna xambaarsan qofkii luqada fahmayana saameyn badan ku yeelanaya wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iidayo aan ka qaadanaynaa hidaayada ilaahay inuu xanuuniyo iyo in la caafimaado labaduba gacanta ilaahay bay ku jiraan dimaad wuxuu yidhi ilaahay baa gacantayda ruuxu asagu raba ku caafiya allah marka wax caafiya nebiguna wuxuu leeyahay man yahdi llahu falaa mudilla lah waman yudlil falaa haadiya lah alla gacantiisay ku jiraan marka labaduba allah gacanta ku haya xadiidku wuxuu inoo faa'iidayo ka qaadanaynaa dimaad ninka loo yaqaano inuu ahaa nin caaqil ah oo waxgarad ah oo aada iyo aada u daki ah oo caqli badan dhowr meeloodna way kaa tusaysaa qisadiisaana inuu caqli lahaa kow edebsiga ilaahay uu ka edebsanayo ilaahay baa ruuxuu raba gacmahayga ku caafiyey bi anaa caafiya muusan odhan ilaahay buu ka xishoonaya ka edebsanaya waa qodob shifaha iyo caafimaadka gacanta ilaahay buu ku xiray qodobka labaad usluub xakiim ayuu isticmaalay markuu nebi maxamed la hadlayada uu rabay inuu wax ku tufo maxaa ka mid a usluubka xakiimka ah qolyihii reemaka oo sufaadaya wax magaradkaha waxay u sheegeen waa waalan yahay waa saaxir waa majnuun waa shaacir waxa way asaadiir balaaya ku sheegi jiray nebiga wixii noocaas ahay oo badnaayo ay daldali jireen isagu waxba kama raacine waxaa loogu sheegay ninkaanu inuu waxa weeyaan junuun iyo jin iyo wax qabo marka wuxuu rabaa inuu insaan ahaan iyo bani aadamtinimo ahaan u caawiyo markuu u yimid marka kaahin baa tahay iyo saaxir baa tahay midna kumuusan odhan ee usluubulxakiim xakiim ayuu maray wuxuu soo bandhigay hallag makuu sugnaatay inaan wax kugu akhriyo awaamir muusan siinin nebiga istihzaana muusan samayn waxaa ka mid a caqligiisa oo ku tusinaya waqti aada u kooban oo uu nebiga la joogay buu wuxuu isla markiiba istixdaarsaday hadalkan nebigu uu ku hadlayo iyo hadalladii dadkii hore uu yaqaanay oo saaxiriinta iyo faalallowga iyo kahanada iyo shucaradu inay kala fog yihiin buu wax yar oo muddo aada u qasiir ah uu isla markiiba ku fahmay waxay ku tusinaysaa caaqil inuu ahaa ninkaasu aada u caqli badan wuxuu kale oo xadiidku inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa hadalkii nebiga iyo hadalkii shucarada iyo saaxiriinta iyo kahanada buu isbarbar dhiga markaasuu wuxuu rajaxay hadalka nebi maxamed sal alayh wasalam inuu saameeyeyna waa sheegay waa qeyb cadaaladda ka mid a wallahu aclam wasala allahu calaa nabiyina maxamedin waalihi